الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ وضي الملك الصوت شوكتان ومركة لي برامش كيني دالي يرادا وهذا هنو قلق كداوتان شاشد عالمي جي هون كيبل تي في برامش كيني دالي يرادا هذي تشاروحان كفا قلنا انباوان كو كرفينا أموراها كلق دي سنة دالي يرادا خسايا نغو مروا البچعل إنا نجيسو قد بنو وحا تبايسان إيا وحا نتبايي نبا هذي تشار وحانو هيغنو نهاي ونتاقن نهاي ليه قلين تدالي يرتا إيا كروقادي دودا هذا بتطبيقات كني برامج كنا دلني يرد وحن كسوة قادم دارنا هرمر إنتاجه يدلني يرد يسمي دور عنك يي كل يهين ذلك دلني يردو حبرامج كمرتي هو هذا قبل عبدين عمدي مصعب عبد السلام كاهين أو كم دار ضيدا شام عدا ألفا يعني سيدو كلا عد فتح شو علمي أو سوق هار ضيدي سنة فيه هرقلن شو بيسي كقلن شو بيسي سلا ألفا يدين عايق وحافر يا حسن محمود الحرسي وأنا أقول لك أنا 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 أقول وحان سيقيا راوغوسي مهاد علينا ياغونا هماليين ايا إيريقلين تاي مرول بلاك ربتاقين تاي حياة محمد عبد الله هيدان ليرادا وحان كلها ياهاي امتصاركم الله وخير هدي آن سعاشي دان نسوكو داكالو لان ياردو دور عين كي آبي كلها ماهاي طالكا لان يارو البابا وحان يوكسون نهينا دان ياركستا ايادو إن اي تهاي مشينك لقاتيا هرومركا ودان إن لان ياردو سومال لان hanti waa dhalinyaro uu ku jiro hami waxqabad ama hami horumar has ahaatee may helin chaniskii iyo doorkii gacan shisheeye uga maqnaa hadday tahay caawimaad dhinacyo kala duwan ah horta marka hore waxaan mahadinayaa telefishka aragga ee Cable TV gaar ahaan waxaan mahadinayaa xayaad maxamed abdullahi oo daatiya barnaamijka ee hadii aan soo noqdo su'aasha dowr telef ay ku leeyahay dadka dalka taa waxa weeye wadan kasta waxa waa buddig dhalinyarada in wadan hadduu dhalinyaradiisu waxa weeye leeyma weydo activity iyo firfircooni wadankaasi waxa ku dhacaya dhilay sidina wada ognahay xadaaradii caalamka ee soo bilaabmay from ilaa kasoo bilow asxaabteennii wixii dhaqaajinaya diinta ee horumarka gaarsiinaya dhalinyaro ahay sidaa daraaddeed haddii dhalinyarada waxa weeye doorkeeda la siin waayo waxaa wadanka ku imanaya dib u dhac fara badan marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan gaar ahaan aan u hambalyeynayaa aan ugu hambalyeynayaa barnaamijkan ay naga soo qayb gelisay xayaad maxamed abdullahi iyo dhalinyartan kale ee iyaguna barnaamijka ku hawlan oo aan leeyahay aad baad mahadsantihiin mahad kadib kolay doorka ay dhalinyartu ku leeyihiin dal ama ummad waa mid iska cad oo dhalinyartu waxay ku leeyihiin door aad u weyn oo aan la taaban karin waayo waxa ku cadayn karaysa horumarka dalkeena ka socda mustaligooda waxa way dhalinyarta dhalinyartu hadii aanay kulahayn boos aanay kulahayn horumarka dalka waxaan oran karaa waxay noqonaysaa waa dal aan hurda ama laga seexday oo aan la dhiirigelin dhalinyartiisa taasina waxaan oran lahaa mar walba dowladda iyo shacabka cid walbana inay jeclaan lahaa inay horumariyaan dhalinyarada waxay dalka kusoo kordhin karaan waxyaaba fara badan haddii aynu eegno dhinaca horumarka iyo la jaanqaadka xadaaradaha dhalinyaradu iyada hormuudka ah haddaynu tusaale usoo qaadano wadankan malaysiya la yiraahdo iminka wuxuu la tartamayaa wadamada kaalinta koowaad ku jira 30 sannadood gudahood ayay dhalinyarada reer malaysiya ku dadaaleen in ay kasoo baxaan caalamka saddexaad marka dhalinyarada reer somalilandna waa la mid dhalinyarada malaysiya oo way ku taamayaan in ay kasoo baxaan halkan ay joogaan waxa kaloo ay bedeli karaan oo ay markasta hormuud ka yihiin inay bedelaan
إيش بدي له وطن كدعية هذي تهي دور شوين كأي هذي تهي هرمرة ذكلا الكسرة دنيارا مركز تا مشرا وايسا مركا دنيارا ذو حياة فر بدن بي ذلك كسوق لينكرتا حياة فر بدن نوي كبدي لكرتا يو حاجة هرمرة دنا عكنا ده بودي كرتا يو ده هذي عيلنا دنيارا دي سياحة تو أي كواب سانتو وحياة أن مناسب كواهين هرمرة حكينا سنة دنيارا دي تبود عضو وطلقنا و تبود عفر بدن يقي بعضه ما لقبته سواشا مد وان صاحبك وان لقبا وحوي لأن يردو وأقانت وطنك يعني وطنك وحوي حديث لأن يردا لقصي دايو هرمر فربنا مقارسين صالحا وحوي مك دولة كل مية واج حل قاعد عطاي وي سيرة دي سلأن يردا مركي حكومة وطنك فرصته صالحا أنا نقول وحنا كمل شقاليه مركا كاو غريب إنستيشنات دولة waxaan isku daneynaynaa marka institution kaan tagneynaa inuu develop gareeyo inuu horumarino sida runtiina waanu develop gareeyo institution waxaanu u sameynay sidii institutionada caalamiga ah ay u shaqeeyaan ayaanu develop gareeyo laakiin circumstances baa jira caqabada jira waxa weeye dadkii meesha lag haystay markii wadanka la soo galay 1999 qabsaday ayaa ilaamin dunida inay boos haystaan oo si ayagoo ku xojinaya xaga qabaayil ku haysanayo dunida inay haystaan ay dunida boos kii fadhiyaan annaguna waxaan doonaynaa inaan horumarino annu sida institutionada caalamiga ah u shaqeeyaan inay u shaqeeyaan doonina annaguna dawladdii marka hadii dhalinyarada dawladda lagu siidaayo waxay u shaqeeynaan sida caalamka mareekanka ku shaqeeyo kale u shaqeeynaan insha Allah taala dira kale kale aan fikirka gadisan baan hayaa oo aan kale dadka bini'aadamka sida shanta furood ee qofka u leeyahay aan u sinayn ayaanay ra'yigooduna u kala duwan yihiin ama aan u sinayn aan kale cabashadu waa halkeeda لكن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول أي أن أنا أقول قاتان أن أنا أقول لك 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 أن أنا أقول Exactly, een biyo iyo water iyo minerals fara badan oo wanaagsan oo helo hadii inta waayo geedkaas uu saqiraya waashina cuntay baa looranaya hadii dhalinyaradii in markay ubaxa ahaayeen ay soo dilaaciyeen een suunda kale laga shubo ah qabyaalad iyo gobolaysi iyo nidaam kale oo dalkeena ragaadiyeen een kulli geedkaas si wanaagsan u bixi maayo inankiina qalbigiisi si wanaagsan een u soo een flop garoon maayo إن مكادم تصالح سوق هذا إنه إن مثلاً دي سنة كده ولا نسحيه إن وزارة المالية تو وزير كل حكومة دواتي إن وكون يشم بقول أولاً يرى أي إن شغل جلني أربعين دي كان علاقة صباح السادة حكومة سر ولا فيس إن مركي هذا كان سوق صور واقعي إن وزير كيو حكومة دوا آب بعد تكل صور وين لكن إن سيدي ويري وزير إن ومفلين أو لو مفلين الحكومة دي ee waxaan ognahay maalinba urur baa ku biiraya xisbiga kulmiye ee ururka waxa koobaad ee akrimanka la galay waxa weeyaan 1500 ee dhalinyarada ahayd ee la bixinayay in ay 100 kamid ururka lagu soo xiray galiyo lagu soo kaxeeyo marka in panis dhalinyarada hadii dana siyaasadeed looga fushado oo boosaski banaanaaya dhalinyarada dana siyaasadeed looga fushado ee hal malaynaya hadii lama oran karo dhalinyarada iyada caqabad isku ah oo isur taagan oo een galdoloyin iyo gabab ka yagaale laakiin waa mid ay leedahay xukuumadu iyo cid marka gacanta ku haysay awood dowle in ay dhalinyarada heer gaarsiiso ina sidax dhalinyartu mina iyadu ku ka hayn dib u dhacayeen maxay tahay horumarkooda iyo horumarka dalka marka loo eego horta dhalinyarta wadanka marka aan joogno run ahaantii aad bay dadaalayaan waxa weeye markii laga yimaaday dowladdii aan ismaansanay koobis gaashkii dowladdii ka horreysay afweyna wadanka haysatay waxa weeyade wadanku jaamacada ma lahayn dugsiyo sare ayaa ugu horreeyay dhalinyarta maanta wada aragtaa kumanaan dhalinyara ayaa jaamacada kasoo qalin jibinay dhalinyartana waa asadkii wadan
أصل فوتن خاطيو قرشين لسيوايو بلان لو دي تشوينا وحوي يقع كعدون فوليشن سمينيو وطن كعدون دي بسعوني ان لان يرتو ما تانو حقبا اني آد ودلال يعني ودلال كود فربدني بكوس وحوي يه وطن عين اتراف لهين عن وحوي ميالك لو وعالم كهيسان عن لقالة فربدني كسو قلن اي حدنا ان وحوي يعني استرافكرين على الذي يسريح يعني وما لنبا أي قص ما نتكس دم سكس بدن يعني اللي يرده كقلن جبنة كام عضاء مركب وحوي ده اللي يرده حتى قرش له كين والله بلنجران السنة كستلورن انت هسا صوب حيور اللي يرى أي قص وقلن جبنة يا دكسية الصلاة محي برتانين وقول ثلاجة لا ما تكن كلب ينودنا ما مدرسين بينودنا ما وقعت محي نودنا هذا سالق قرشين وحوي يجي بابا أنا وقبابين قرشين يا وقف كاستعبا مركو صوبا حيو لي ايو حسي قرشي سن هالكي دولودو قرشين لحيد ايا دالن يراد يدو استراف كرين ساس قرشين سا كوة شامع دا هكلا سيدو كلا يغن وحوية وين لقرشايا والحقين بينا دالن يرا انتا لاك باي نغو صوبا حيسا صدح كنو دالن يرابا شامع دا كسو قلن تبنية سنات كستا محاين نغو تلاق الله إلا وحوية وددك واقو يهنج ادقي فولوش بكسا من امك ودنك وحوية وضا سياسي بو بحي قف كستو عدرك سياسي تبك شكني بكس وحوية وقبت معي وين سياسة دي كشكايا عقبتنا دولد ما أي يكون نقول سامر كشرتها أي عقبتكم نقول ساقف قاسي وحوي وقف قنيانا وقف باهن المالية وقف الله بعطل سنود حسود جنية والقصة تعبي وقف وحوي وباهن إن وح لقسي شقيسيو هدي اللي قش قيسيو أنا حكومة ده تشتم بالدمنية كاساسا نور كانوا حسن إن سبحان الله إن أرتها إن مركو هراء دولد إن هذا تمي يه دولد يهراء difference way about hay difference ka weyn u dhaxeeya wuxuu yahay markii hore maynaan haynin laba kutay hatta laguma bahmi jirin 2500 oo qof ayaa la shaqaaleysiinay ak hammigaasi mu jirin laakiin hammigaasi wuxuu yimi markay dawlad kala timi meshii oo dad aqoon la yimaadeen ay taasi timi kulli way jiraan waxyaabo badan oo deen la oran karo dawladu ma sameeynin لكن marka hore qofku hadii uu jaamacad ka baxay iskiib uu sameyn kara horumar kale iskiib uu shaqo kale uu sameyn kara sida dhalinyarada imika jirta oo kale iyo ku heshiyay in ay share sameeyaan oo kale taas oo kale waxay keenay kartaa horumarkii dhalinyarta oo lama oran karo dawladdu waa in ay idu keenta waxyaabaha soo dhal laakiin alxamdulillah ma inta halkeen taagnahay marka dib aan u milacsano halkii hore aan taagnayn ee farq weyn baa u dhaxeeya dhalinyartana kulan horta wax kula talin laha waxyaabaha badan ee keenay in dawladda ama dhinac loo eego ama qof la soo dee loo gacan taago ama la dacaayay waxa keentay kulan oo mujtamaacin oo aad moodo inay iyagu ku xeel dheer yihiin habka qabyaaladda wax loo qaybsan karo habka qabyaaladnimo lagu soo qaadan karo wax taasi waxay keenaysaa qofkii wax bartay inuu dib isaguna hadana wiisu soo ka fargareeyo inuu qabyaalad ahaan wax ku soo dhameysto anigu raayigaas kulay intaas aan ka soo jeesay yaan musaa yaan inta badan dhalinyarta waxa lagu dhalilaa loo yiraahdaa marka jaamacadaha ka soo baxaano shaqooyinkii dawladda loogu yeero ee mid hay'ad ba ka wanaagsan oo ka qaato $500 ee tan wax laga qaadanayo qofka ugu badan marka loo eego grade lagu bixiyo A ah million iyo hooga in inta waxa jira inta badan lacagta way tiigan waxaan aan aqtin taas soo sanadad wax soo baranay inta kuma shaqeynay marka ma la oran karin iyaga baa isku waan shaqalaanta horta hadii aynu eegno in xagga salaryga iyo qiimaha la qaadanayo dhalinyaradu waxay diyaar u tahay markasta dhalinyaro fara badan hadii aad aragto waxaa loo heelan yahay in ay dhalinyaradu shaqo hesho oo dee wadiqada weyn bay ku rutaayo qofkii noloshiisi marka fargarayn karayso qiimo yaroo jaban way wadagtahay oo dalkii sixir barar baa ka jira miciishadii maalinba maanta ka dambeysa way sii kacaysaa dalkiina shaqala laan baa ka jirta marka qofku inuu meel deeqoyen oo wax yeelaan oo dhaqaale yaalo uu doonto taasa kulifaysa uma balaan garaysna xukuumaddan maanta jirta iyo xukuumadihii horeba sida miciishad jaban ama nolol jaban dalkeena ay uga hirgeli karto oo dhalinyaradii oo ay u shaqeyn lahaayeen dawladdii ama hab volunteer ahaato ama salary jaban oo qiimo jaban oo qiimahan iminka la qaadan karo ahaato marka xayaaday walaalo iminka waxa weeyaan wasaaradda imtixaanada inta qaadayaan oo sif sifaysa wada aragtay kuyuba lagu jira
شنبه أصبا وحاسو إما نايا شنبه غلاقف مركا دانيار بغير سومال لان ويدوني يعني بحكشتان دل كويدا أو إني وسارة دوضا كشاقيان لكن تالولا برارقسنا أو وسارة دي قاعدة نيسي يو حكومة دي شغيقل نيسي توني وما برارقسنا إن أرضيقنا أما قفكنا دانيار بغانا لعاقتا ولوكو لينكر لها ولعاقتا مغانيكا ستانيكا بحيسا إن أما أولو لياشا أما إن وحيالها نعان أحين إن ناسكو كو أحين إن دل عالمو بحيو أو إن وساردي سر الله قادو أو ميزانية الغطر أو إن وطيئة شغاله أو سر الله قادو إن قيمه لو شغين إيه يوحك استبع إن ما نمتي دورها طولي وحاينو مغليني أو إذا عادها يمالك استكا مغليني إن إن بين قادموك يفس من السمية سيالي يكونتن قف باقاتي سيالي يكونتن قف حالان كرا إيد بيرسنتي وحي عاين دد واوين هل كان لو مسو تشيسن من يردي إن لو باحنات إن لك عنقبتو waye bangad nugu fangareenay een dhalinyarada oo jiirkan u sida soo kacaya inay noloshooda qabsadaan oo la jangaadaan bayhay een ee dibirsanta waxa qaatay dad hore wuxuu haystay oo ganacsata ah oo dhaqaale haystay waxaan ahayd in de qof in dhulka yaalo oo aan dhaqaale hayn laakiin aqoonti karanaya een looga faa'iideeyo la siiyo marka taasuna meesha way ka baqan tahay een waxa jira een wax badan oo in equity oo aan cadaalad qaab cadaaladeed aan ahayn marka inta cadaalada lagu soo noqonayo oo dadkeena waaweyn ama xukuumadeena ama dadkeena wax karanaya ee gacanta wax ku haya ay oranayaan wixii cadaaladii u eegayaan oo ay u soo noqonayaan oo dhalinyaradii booliisii eegayaan een waxba kama hirgelayaan ee nidaamka la wado ee dalkuna horumar gaari maayo adiftah een sheegayna iyagu u diyaar u yihiin dhalinyarada inay ku shaqeeyaan inta laakiin intooda badan marka xaqiiqda la eego ayna ogolaa inay jecel yihiin hay'adaha u shaqeeyaan hay'adaha dalkeena ka shaqeeyaan ay yar yihiin iyagu shaqo la'aanta miskugu wacan yihiin sidaas ku kuma wacna horta sida run ahaantiya calaqaa saaxiibka yimi mid la mid oo maqaba waxa weeye qofka bini'aadamka wax daily life ayaa wuxuu ku noolaan karo ayaa jirta markii dowladan ay dhalatay iyo markii kasii horreysayba inay institutionada dowladda dhalinyaradu galaan mar kasta waa u diyaar sababtoo ah waxayntu wax la-aantu waxay dhaantaa waxay yaraad qaadanaysa laakiin waxa weeye inay ka jeclaadaan hay-adaha dibadda inaga imanaya inay dhalinyaradu ka jeclaadaan dowladda waxaa kaliftay hay-addu waxay ka fargaraynaysaa inanka dhaqaalihiisaba ka fargaraynaysaa sababtoo ah waxa weeye wuxuu doonaya ina kiinu waa nin dhalinyaraa waa nin mujtamacad ka soo baxay wuxuu doona inuu guursado wuxuu doona inuu reer samaysto dowladdu waxay bixinaysaana $100 how can be possible waxa weeye dad dowladdeenu marmarka qaarkood markaa marbaad samaysa dad fikirayaba maahaba ummaddu way fikirtaa dowladda caalamka dadkooda uu ka fikiraan qof shaqsi qura xitaa laga fikiraa meel ka shaqaynayo layidhahaa shaqsigaasi uma qalmayntaa dadkeenani waa dad dhammaanteed inta dowladda ushaqaysa waxay ku shaqaysaa volunteer baan ku shaqaynaa sababtoo ah $100 waxa weeye waxaanay kafeynin iska daa wax kaloo cuntadii qabto daruurigii aad meel ka cunaysaana kafeynin wax kale hadalkiisa daa biyodaa kiradaa layrdaa waxaa daa marka sababtaasay dhalinyaradu ku jeclaadeen inay institutionada hay-adaha kale inay dowladda ka doortaan dowladduna mar kula fikir miya keenin ah warbal dadkan maxaa ku filaan kara boqolkiiba konton maan kudhinay maxay samaynaysaa konton laana unbaa kusoo biiraya konton laana uma dhigmo $10 shub daqiiqa u goyn maayo ninkii dhalinyarada ha siyaaso ka gal waxa weeye wax alaala waxa kudhinaysa majirto dowladda qorshaha keento ay shaqaalaha ta marka la eego cashuurteena marka laysoo eego laysiiyo balance gareeyo waxa weeye cashuurteenu aada bay u fikrow tahay way ku filaanaysa haddii $300 at least kaugu yar haddii $300 la siiyo kaugu badanna $400 la siiyo waa ku filaanaysa laakiin dowladdii waa tan waxa weeye wixii si kale ka dhigaysa waxa weeye mar waxaa lagu yeedhisaa dad odayaal dhaqameed bay siinaysaa nin kalea lagu maslaxaya hebel baan wadanka waxa anficimaya wadanka waxa anfacaya asadka wadanku waa dhalinyarada la soo biciyo wadanka difrom sameeyo baa in anfacaya in anfici maayaan oday maalin walba wax la siiyo iyo waxa weeye nin maalin walba loo yeelo layidhaaha cod laga doonayo layidhaha cod caynkaas caynkaas 75% wax cadaysa waa dhalinyarada caqligiina ku fikira baanu leenahay xukuumadda kuwa nimanka maanta head of state-ka inoo hogaaminaya intaa fikirtaan waxaa ku fikirtaan wadanka idinkana sumcad iyo karaama idin yeelanaysaa wadanka in haddaa develop garaysaan taariikh bay idin noqonaysaa taariikhda idin gelaysaa laakiin haddaa sidii dariiq un aa weligiin wada haysaan aad nin madax dhaqameeda iyo nin kaloo siyaasi oo qabaa'ilaha tiraan hebel baa beriya codaynaya ugu yeedhaanaad cagsisaan karaamo darra idin ku filan tahay waa weeye corruptionkii jirin bay sii kordhinaysaa
taana in laga digtoonaado waxa weeye systemka la maro oo shaqaalaha dawladda waxa weeye lacagta loo kordhiyo oo inta research la sameeyo la yiraahdo inteeba qofka uu yiri inteeba filan kareysa waa ku research kam imika research baa la wadaa waxa weeye research baa la wadaa waxa weeye family diba la yeegaya wadankana family ugu yar guriga la toddoba qof baa ku nool haddaan ugu yarayo afar qof baa ku nool afarta qof waa la garan karaa inta ku noolaan karaan bishi inta ku noolaan karaan bilhaa fikiraan imika markay research ka sameeyaan la dhameeyo hala isku dayo sidii loo kordhin lahaa shaqaalaha dawladda caqabada qureyna haysta waa wadankeena haddaan intaas ku raadayno ka fargarayno wax weyn diplomaku waa by step by step weyn aan marka horta laba dhinac baan u qaadaya mid waa midda hay'adaha dalka jooga ee investment greenaya dhalinyarta shaqooyinka ay ugu yeerayaan yani kos badan ku siinaya midna waxa weeye tan dawladda hadii aan laba dhinac u kala qaado tan uu ka hadlay Muscaf hadii aan ka hadlo waa run hay'aduhu lacag badan iyo dhaqaale badan bay ku geliyaan shaqsiga u shaqeynaya laakiin qofka hadii ay muwaadinnimadu ku jirto kulay dhibaato kasta wuxuu ka dooran lahaa waxa uu dalkiisa u qabanayo wax kale lama waayeen dad baa inoo maqan dad baa dadkeena biila kulay qofku labadaa dhaqaale haddii laysu eego iyo hay'adda uu ka qaadanayo an waxaa soo karaa ta hay'addu waa qof aan muwaadin nimo ka fikirahayn baan odhan karaa laakiin qofka labadaas yani qaadanaya way ku filnaan kartaa oo noloshiisa way ka fargarayn kartaa haduu dee qofkaasi noloshiisa horumar wanaagsan uu qofkaasi leeyahay tan kale dowladda dowladdu rajeeska ay sameysay alxamdulilah way socdaan yani imika miisaaniyadda lagu dhawaaqay ee hadda soo socota iyo tii tagtay ka hor maynaan haynin imika yimaadeen qofka haddii uu ka fikiro step by step haddii wax loo wadayo tallaabo tallaabo haddii la wado kolley maanta nolosha aynu ku jirno mid ka wanaagsanaa karta ayaynu ku jiri karnaa oo heli karnaa dhaqaalaha Soomaaliland qof walba wuu ka fargarayn karaa haddii maanta warshadii dalka ay timaado 50,000 qof ay u shaqeeyaan maanta ma hayno 50,000 oo qof oo mar keliya ka geli kara shaqo yani warshad timaada taasina waxay ku xiran tahay dhalinyarta marka la horumariyo haddii la horumariyo dhalinyarta wax kasta way iman karaan wax kasta nolol kasta ka wanaagsan maanta way iman karaan wala alxamdulilah cadfitax marka loo eego dhalinyarta iyaga iyo horumarkooda haday iyagu isku tagaan oo ay dhaqaalaynta isku keenaan waa kuwan dhinaca tahriibka iyo jaadka iyo meelo badanba ku bixinaya dhaqaalihii haddii dhaqaalihii la isku keeno dhalinyartu mina iyagu dowladda mina ka maarmi karina horumar gaara oo iyagoo iskooda hadday warshad noqoto hadday waxyaabo kale oo ganacsiya noqoto ay kusoo kordhin karaan dalka miyaynasa abuuri karin horta waa investment waxaa lagu samayn karaa waxa weeye wadankeena horta wuu iska ognahay koob iyo sagaashkii miyaan kusoo noqonay dadkii wixii ay horta dhaqaalaha haysteen wuxuu kaga baabaayay xilligaa lasoo galay dagaaladii iyo waxaa lasoo galay marka la doonayo inay cidii isu tagto oo ay wax la samaysto tuuriskii wax lagu samaysan jiray wayn la haystaa waxa weeye wayn wixii wax lagu qabanayo o dhan wayn la haystaa ma aha kale in dhalinyarada in la yidhaaho wayna shaqaabo dhalinyaro samaystaa qofkii waaba qof 21 jaamacaddii baa laga soo bixinayo dugsigii saraa laga soo bixinayo fiyo hoosaa laga soo bixinayo marka la doonayo inuu qofku wax sameeyo soo maaha inuu daarti karaysto inuu soo dejisto badeecad yuu doonayo inuu soo dejiyo wuxuu dhan soo dejiyo weydii waxaana waxa ay fasmad garayn karaa waa dowlad dowladdeenu waxa weeye dowlad la aqoonsanyay maaho caalamka infasmad ka soo qaadan karaysa ama dayna ka soo qaadan karaysa loan oo lasoo siin karayo dhalinyartiina waxay ubaahan tahay intay group in isu tagaan inay wax qortaan ay mashaariic iyo barajobiyo qortaan kadib inay cideecidu infasmad garaysaa oo ay u gudbiyaan taa lama hayo haba yaraatee waa ka sida saaxiibka ka dhawaajinayay banka adduunka ayaa small business ku dhawaaqay fun small business dhalinyarada lagu dhiirigelinayo jaamacada dhalinyarada lagu dhiirigelinayo 80% waxay ahaayeen dad waaweyn dad lacag haysta bay ahaayeen waxa weeye shuruudahay ku xidheen baa shuruudo adag ahaa dhalinyaradu may buuxin karayn 50% weynu haystaa bay kuleeyihin $50,000 baa maxayna unu $50,000 haystaa haddaan $50,000 haysta maan anugu washqa tago maxaan kaasoo doonaya adiga waxa weeye wadankeena dad fikiraya maaha nimankii ugu aqoonyahan sanaabal ayaa guddi looga dhiga wasiirka qorsheynta qaranka sacad cali shiraa guddoomiye waa wanin aqoonyahana
وانين كرتيله وانين وحقبضه إنه كيف كرابي هيدو كرتيري هذا مركي سود جيل وصع وكديله وده هاو كده كرتيري هذا لان يرد مبيح كرس وارن يرى فرشة وارن يرى مكش عارك صباحتي وارن يرى نقراه حسن وضد كرتيله وضد دوله إنه وحقبضان وضد كعركتان ما نوع بقى وحقول ودن كودي يجوا وحقول الشقراء وسقس عنيا حتىنا نبض كتور بداية مرة وربنا إنه بتكليه ده على إيراني مرخوين أقوينها كن وين فكرة أتكستوا ما هينا أقبلان فكرة كستوا فريان كقيمة لسه يعني فضدوا أقبلان مع كريتيريا فريان كن ممكن أنا وكريتيريا يجوا أي سكسر دكتان وأنا كيف وضع جودة كي يكون تكسر جودة كمؤجع كون نودن كشوفا كون تكسر جودة وين كون تكسر وشجان وين جارلين كي يقصي يا يجين جارلين كنصي مع وزيرديني دولديني يا حكومتيني جارلين كوا حسينا يا هاي أذا أجانب كاه فوريا كاه تبدأ نجا من يا جارلين كسينا يا سد الدرادات وحس قبنا سمع وين تدك وسيستم كوا قلتما يا سيستم كدو وحوي حقي وسق صوت قلتم مركا وحوي اللي يرادو مركا استعنا وديار بنا إن أنا صباح قبض سمينه إن أنا وطن كديفلام كسمينه إن أنا سمول بس نسمينه مركا است ديار بنا لكن دريك دي أنا كسمين هاي نور ووتحرين ودحرين درك ذا إن حسب هذه هو سير النقاني واسع إن كل دنا عنا ور وكذا من ياسير حورورس إن مسعف يجو إن أتنسو حلا ده العجيل بيحنا يا ده اللي هذا لو جد قيد بيحلا شروطين لو بحري شروطين بيحين كربها تدك هو بناء دقلا يستجو يجو إن تدكاس جناصته دمر كل يوم جناصته هايين إن أنت ضلت كتان اللي يراهان وأنت ناقويها إن كده كان معها كتيرة إن ولي ما كلا شرتين وما ترى لنا ده وحن صمين إن كبني عن كاسيها ولا عن كاسو أنا جالس صو صار إنه حلونا ما هي إن أرت تاسو ده صمار بحاجة على مركا إن وإلى هلا هلا لا لا ما لا إن أما هذا أدم بيسى إن أرت مركا لا قصوا إن أفقد اللي يراه إن وقمن كريو ayaa oo markaas uu xalli karayaa oo amaahiyo deen iyo gurgurtii uu gali karayaa laakiin maanta een waxaad moodaanaan dhalinyaradii walaal qoonsaneen oo ama waxba lagu aaminin een urba dhalinyarada Soomaaliland dalabba jirta ah een anigu ma oran karo way tahay waayo kuma gacaaban tahay oo haday tahay dhalinyarada oo dhan bay gaari lahayd oo waxay ahayd daladii ay harsan lahaayeen in dhalinyarada sheer Soomaaliland min urf ila urf een waxa ka jira dalka ayeen dibaatooyin siyaasadeed een dhalinyaradu door bay ku lahaan lahayd ay kaga qayb qaadato in waxyaabaha jira maanta oo hadii aad bariga iyo galbeedka ba eegto in dalkeenna maanta ma fadhiyo een waa waan bay dhalinyaradu gali lahayd dadka way ka wacyigelin lahayd dhalinyarada aqoonta leh in waxan maanta socda een maanta waxaad ogtahay een xayaadii in reer kasta baynu magaaladii iyo degmadii u lahaa uu leeyahay anaga oo goono goosanayo een dhalinyaradu dhalinyarada aqoonta leh weeyaan oo dalkayada mustaqbal iyo rajo uu ka haya anigu waxaan hore u sheegay hadda ka markii ka horaysan arii in ninkan weyn waa cid casar joogta uu iska tagay Britoli laakiin mustaqbalka dalka deeska la wadanayo dalka la qoqoban hadii aan Britoli imaato in dasan isku shaqeliyo way kaanaysa een ururkii dhalinyarada ahaa in isaga laftirkiisa wala siyaasadii oo een gacan labaad oo kale oo dhalinyaradii ka madax bannaan ay soo gashay in marka taa feer kuma aha isaga laftirkiisa oo dhalinyaradii meel ay ku midaysan tahay ma jirto in dhalinyarada reer Soomaaliland in imika waxaan wadnaa urur talab ah oo dhalinyarada reer Soomaaliland oo dhan in ilaa iyo in baran ilaa iyo seyla in ka kooban oo in deegaan kasta cid laga soo bahalkeenayo cidda waa yar ka dhalinyarada ah ee danaynaysa dalka dadalladaas oo ay ku midoobayaan dhalinyarada reer Soomaaliland waayo madama waynu ku fashilnay taladii ka horreysay een sooyo ay kala weyday oo ay buuxin weyday een baahida dhalinyarada iyada u hadlahay dhalinyarada iyada sheegnahayd wax kasta oo gaabisa oo dalduloolooyina oo jira wasaaradii dhalinyarada iyo ciyaaruhu waa ogtahay een markii aad agaasimaheedii cashuntay een waayo wuxuu la yimaado garan waayay oo madasha la soo fariistay ilaado dhalinyaradaasan dhalinyaradii qorsho noocaas aan u hayna een marka een waxa weeye halkaas ay wax marayaan ee inta kale ku darso oo een dhamaanta waa hargeysan joognaa xasmad dalkan joognaa anagu wax kasta aanu qabno laakiin goboladii kale burco meeday ayar gaabo meeday dhalinyaradeedii waxay ku nolol aan la sheegi karayn bay ku jiraan oo waayo anagu meel aanu ka hadalno oo aanu fadhiisanno oo aanu wax ka dhahayaaba jirtaba iyagu laakiin meel ay wax ka yidhahaan iyo meel ay wax ka jirta maba jirtaba
waxa ay in kabki magaalada ay argaabo ee inkasta arin siyaasadeed tahay iyo mashruucii GPLG ee bangiga duug fangareeniga labadaba inoo diiday inay ka dhac argaabo argaabo waxa weyn magaalada kamida ee lixdi gobolada Soomaaliya marka waxaan qaba in dalkii la siiyay fufuray ee aan dalkii la xajalo badan aanay ka hayn dadkan maanta maamulka hayo aan dalkii la soo dhaweeyay inaan la soo jiiday أنا أعرف أن هذا المكان هو أن أنا أعرف أن هذا المكان هو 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 أن
ودولته دولته هدي آني كان عصتها جرتها أود له هدي آني سارين أود كوين وأود شرعيات ما أنت دولته حما قبل كرتو منك جن عصتها دولة يا إنفس من كل جوب حنا يي أنت أنشقة هيسن إن يجو كأنت أودك تان الدولة أيك قبل لهي أدا كلا سار لهي ودولة شعبك يجن عصتها هدي قفكو أنا مواطن لماذا أنا كحال دايرين وحكا ستولك يخ يخ سوضو أو نقف ابن آدن كوكا أو كموكا عين وايكا نعسا تدوي الأغنى هاي وإدا قادتي انفس من كيلو قب حين يي إدا أنشقا هيسان وتاوي هدي ما انت شرعي أدك لو سميو أو إياغا كوكا لسارة يددك مواطنين تا حق أولا إني وحيلان يددك وحيستي ما انت دولة حق أولا oo sharcigaasi iyagu hor yaala taana waxa lay hadii aanay awoodaasi yaani aanay ku keenin inay dadku mudaharaadaan amba ay sawra sameeyaan amba kaadoon ay sameeyaan dowladu waa inay ka gaadhaa dadka ganacsatada ah ee lacagta haysta ee iyagu jeebkooda un eegay inta dadka aanay igahayn maanta hadii aynu eegno moobilada waxaan ku shubanaa oo ugu yar sida Somtel oo kale 500 shilin tala somo kale 2000 shilin maanta hadii aan taa laga hor joogsan de id maanta yani shaqo heli karta ma jirto waxa soo socdana iyagoon ba gacanta ku qabsanaya taana waxa looga fadhiya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka ganacsigu labaduba iyo maxkamada oo qodi garsoorka hadii aanay maanta taasi ka hadlin iyo tuka weyn baa iman karta tasooyana waxa lay sooyo waa urur dhalinyaro waa run waa ognahay waanay feer inay u sameeyaan bahayd cid kasta laakiin dee duruufaha ayaa keenaya wax kasta inay maanta si qalloocan ay u leexdaan taasaan kaga baxaya marka loo eego imka dibadda waxaa nooga yimaada miciishad wadamo kale laga keeno oo ka qaalisan miciishada dalkiina loo eego dhalinyarto iyaga ma la odhan karaa haddii ay sameyn lahaayeen xagga dhinaca beeraha wata wasaaradda beeruhu baris iyo beerayso dekii dibadda halaga maarmay tiri dhalinyarto inay wasaaradaha u tagaan ay dhahaan mashaariicda annagana siiyo annaga horumarinayna si looga marmo miciishada qaaliga ee dibadda ka imanaysa iyo bushaha qofka dhalinyarta qaadanaya iswaafaq la way iswaafaq lahayn ma la odhan karaa horta waxa weeye macaashada dabadda inooga imanaysa waxaa ahayd inay dowladdu monitor garayso maintenance ku sameysay matarabeeso macaashada dabadda inooga imanaysa imka kadbada laynaga siinayo imka $25 waxaa laga yaabaa inay $10 ugu tumaan in alaala inta doonaa bus ka saari karaa qofin ganacsada dowladdii waxa weeye maba inta maba interest garayso maba xiisaynaysaba inay waxaan dib u eegto waxiina waa wax society-ga ku soo noqonaya oo effective weyn kula society-ga
حقا كلا لأن يرد حتي حقا سمين لهاي لأن يرد هو يحيا نك استعبي مكبر بسوي الكرة أنا بقول مد عربو كله بني مكبر حيا وهدي وهيلي يعني لأن يرد مد استعبي إنه بيرا يفصل الكرية ولا هيلي كرية مشان يعني إن مكبر لقادنا يي سقالي كتوقفكو تري بيرها كتري إن بيرا لا يفصل الكرية أنا بقول حن أجاي وأن إمك سفي عن أجاي مشاريع أنا كنا نقرني كوالفيت هاي لما لسويت كي كوالفيت هاي بيرا أنا كقرني شقيا إمك بيرا شقيا أنا كقرني أنا إن لقاه يا بي مشاريع لا وحويان كريتيري دي دمان لا بحنايرن أنا بحني ولقاه يا بي بشرتني إمك أنا حرينا لقاه يا بي كبعد مسج الناس ترينا يلهن ها وسكن تانس كتبه أي فرصة ورسان أنا كقولنا نبل وقلس كذا نوش كذا وحوي وح والله لو حويت نصيحة يعني مثلاً ماشان وحوي أود مبا وحوي شقينس حياتي وحوي فلون اسمه القوي عشان ده ولا ده كلام انترفيرا اسمه القسمي ولا ده جليا وح أنا وحيد كنت دلوا صار يجوا حزين كريتيريا أي هل كده كويس كسيان مركا وح كستعدي فير لقى دقلها وده كده فلون بسميلا لأن يرد واحد ديار طاي المرة نشأ ديار طاي إني وح كستوت كله كده فلوب قرينا يوم هنا قبته ديار بانو نه مركز تاينا نو waxa weeye hadii beer la qodanayo hadii raashin la soo saarayo hadii ceel la qodanayo inaan ka qayb qaadano markasta diyaar baan u mahay laakiin wixii waxa weeye wal wixii wal lama ogola albaabadana laga furmay dhalinyaradii ba recognize ma lama qosana ayaa jacayl aanu dhalinyarada sa saaxiibkay musaaf sheegay dhalinyaradii ba horta la qosanayba waxa weeye hadaanad qof weyn ma ka hadaa doonaysan inaan mashruuc qorto oo aad wasaaradda beeraha qorto mashruuc beeraha leedahay beer baan falanaya bris baan beeraya وزير كبيرة وين النويل يسيقنا له حيسته هذا هو تاتو كتوح على قارف سنماي وعلى قارف سنين يوم حلقونا يوايا هذا رو حاسم أمي مترام بالقونا وين القف كلاو حيسته وماشي انترفيرا نسكولة عقبتها جتية سركمست بسيس روكا وطن كنا يعني انت هاو حلقة قبل وسيستم كاوش قيني هتاو حلقة قبل وحنا كاينا نود فوقنا نخرمر سمين خرمرنا وحلو قال كلاو حوي دي يدو وحنا نكش كاينا نخرمر لقصة مايو wax kastaana waxa ka soo kumayeen cadaalada horta marka hore aan cadaalada la ilaalin oo wadanka aan fair laga dhigin waxa weeye wax suurtagal yama jirto aqoonteeni kartideeni waxa weeye muwaadinimadeeni waxa ah iyo waxa weeye jicleys ayay isku soo biyashmaneysaa marka waxa ku soo waxaan leeyahay waxa weeye horta bal marka hore bal albaabadi horumarka la furo albaabadi horumarku way xireen yihiin wadanka dhamaan albaab horumar oo furan jiray way xireen yihiin marka albaabada horumarka hal furan leh marka albaabada horumarka la furo markaas ma waxla walaa arki kara musab ee marka loo eego xagaayeen dhalinyarta waxa jirta intaas oo dhalinyaro oo qoonyahana u fadhiya marka duur rajad ku soo dhaco ee dhaqaale badan oo ku baxa hadii ka ay dhalinyartu ilaaw lahaayeen horumar bay sameyn lahayn walaa arki kara ha horta caqabadaha jira walaalay xayaaday waa run oo dhalinyaradu waxyaabo badan oo ay in ku leedahay ba jira sidayn hore usoo sheegnayna haddii aanay qofku aanu naftiisa aanu ka bilaabin horumarka meel kalena ma gaarsiin karayo mukhaadaraad fara badan baa dalkeena maanta soo gala oo ay ka mid tahay daroogada jaadku iyo sigaarku waxaan qabaa dhalinyarada cidda dee mas-uulka ka ah ee qarankan oo dhan mas-uulka ka ah ee xilka uu saaran yahay ee maalinta qiyaamo lagala xisaabtamayo la weydiinaya waxa weeyaan cidda maamulka haysa aafada maanta dalkeenna rakaadisa ee dib u dhigteena waxa weeyaan masiibooyinka uu ka mid yahay qaadku dadkeenu maanta waxay ka cabanayaan abaaro iyo dhibaatooyinkaba fara badan laakiin waxaan odhan lahaa culimo dhalinyaro xukuumad inta gacanta la isqabsado mar qura laga wada hadlo dhibaatada daroogada ee qaadka waddan faqiira oo maalintii haddii la qiimeeyo dalkeenu hal dollar uu ka helayaa qofku intuu isticmaala waxa weeyaan astaamaha bafartiga weyaan hal milyan ama laba milyan oo dollar baa maalin kasta etoobiya naga gasha waxaanu kaga bedelana oo bedelkeeda aana ma hayno baddeenii maanta kalluunka wuu buuxaa milixdii waa buuxdaa waxyaaba fara badan oo kale oo aynu kaga bedelan karo qaadkaas daroogaa inaga laynoo keenaa inagu cunto bisil baynu haynaa laakiin lama ogola in aynu xadka dhaafino marka cidda controlaysa ee qabanaysa ee ilaalinaysa ee dib u eegaysa waxay ku odhanayaan
waxaagu badan ay tagasku naga soo gala cashuurta naga soo gasha waxa weeyaan qaadka markaa deenagii baa daroogadii lacag ka deyna markaa waa run oo dhallinyaradu dhallinyarada mar walbana waan isku daynaa inaanu ka wacyigelino waxyaabahaas maandooriyayaasha ah ee dib u dhigaya noloshooda iyo dalkaba markaa iminkana waxaan leeyahay qaadka intaynaan ka waantoobin oo aynaan ka harin oo aynaan ka tashan dalkeena wax badani kama hirgelayaan gabagabadii baan taaganahay qof kasta waxaan jecelnaa hal minig siiyo si ay dhallinyartu horumar ku gaari karaan ambay kaga bixi karaan caqabadaha tacaftax kuga horeeyaday dhallinyartu number ko waxay horumar ka gaari karaan horta waxaan aynaan waxa weeya cadaanino inay maanta waxa weeya dhallinyaradu xaaladeedu meel adag marayso oo aada u funay marayso taariikhdii sii farabadatay dhallinyartii madowyada istaagaya gurubaysiga haya dadka mobilada ka qaadayaa sii farabateen waxa weeye waxaasoo dhan waxa sababa dhallinyaradu saddex un bay u qaybsamaan nima qaar jaamacadii dhameeyey qaar dugsiga sare ku jira iyo qaar aan waxba dhigan oo waxbarashadii awood waaya iskaga bixiyaan fee tuitionkii waxa weeye dhallinyaradu waxay kaga bixi kartaa iyagoo isu taga iyagoo midooba iyagoo ka tashada waddanka xataa hadday ku qasbaysa iyagoo folation waddanka ku kiciyo kacdo ku kiciyo sababtoo albaabadii baa ka xiraan dhallinyarada si ay albaabada u furaan oo waxa weeye ay ku qasbaan qasab ay ku noqoto inay albaabada u furaan waxa weeye waana dhallinyaradu xataa hadday ku qasbaysa in constitutionka waddanka loo bedelo oo dhallinyarada loo bedelo waana dhallinyaradu isu tagtaa waynay midnimo muujiyaan waxa iminka laga faa'iidaysanaya waa tafaraaruqa dhallinyarada dhallinyaradii baa tafaraaruqaysa taana waxaa sababaysa de waddankeenu waa iska bafartiyo iminka waxa weye haddii dhallinyaradu isu tagto simbali waa la kala furfuri hadday dhallinyaradu midowdo oo ay waxa weyaan midoobaan waa la yaro kala furfuri karaa iminka ururkaa uu saaxiibka ka dhawajee soonyo wuu jiraa isagay ahayd inuu advocate noqoto dhallinyarada u doodo isagay ahayd mashaariicdaa la bixinaya inay u doodo ay meel adag iska taagaan hadday meel adag iska taagaan waxa weeye siday doonaan kama yeelaan inay u doodo dhallinyarada waxa weeye ay criteriada iyagu la yeeshaan bay ahayd ururka dhallinyarada soonyo de somaliland yod maxaa loo yiri ururka dhallinyarada somaliland waa inay dhallinyarada u doodaan oo waxay dhallinyaradu u baahan yihiin baahyaha dhallinyarada at least horta wada kafeyn kara maayaano wax la wada kafeyn karayo wax la wada qaban karaya ma jiraan laakiin ama boqolkiiba konton ha buuxiyaan waxa weeye waxaan soo hormarmaraya ee mashaariicdan iyagu ay weliba interferenceka ku leeyihiin ay dhexgeli karayaan inay waxa weeye criteriada ka bedelaan oo dhallinyarada u danayaan bay taasi maanta ma muuqato waxa weeye ururkii wuu urur ragaaday buu noqonayaa waxa weeye iminka si caadiga ahay forian organizationadu imika u shaqaysan jireen ayay isaga shaqaysanaya iyagoo mashaariicdii iska qaadanayo iyagiibaa accountkooda iskaga shubanayo iyagiibaa say doonaan ugu takrifalaya mashruuc ha bedelaan dhisaynkii hore anigu taladan ku daraya horta waxa weeye arrinka soonyo dhallinyar baa ku jirta ka tirsan anigu markii doorashadii imika delegatekan ka mid ahaa iyagu siday u xisaabtamayeen ayaan arkayay oo waayo qof kale fargelin kuma samayn karo waayo iyagu qaabkay u xisaabtamayaan ayay ku xidhan tahay haddii ay ka doodaan iyagu dood yani wadaag ay leeyihiin oo cid kasoo qeyb gelin karayaan dhallinyarta taasna awood bay u leeyihiin tii iminka dhacday ee gunaha deegaanka taaba soonyaa keentay alxamdulilah laakiin kolley waxa weeye waxyaabo badan oo jira awgeed in laga fiirsado inta aan tala lasoo gudbin ayaa wanaagsan talada kale aan ku daraya ganacsatada waxa weeye nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man lam yarxam laa yurxam qofka aan naxariisan looma naxariisto qofka samada yani jooga uma naxariisto qofka dhulka jooga adii aan loo naxariisan qofka dhulka jooga oo ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyay xadiisul qudsi man lam yarxam man fi lardi laa yurxam man fi samaa ayuu leeyahay ganacsatadana iyagana waxaa leeyahay bal dadka u naxariista oo waxa ay keenayaan hay-aduhu ee ilaahay sokadi iyagu ay keenayaan bal yaan iyaga looga horeynin taasina waxay tahay talada aan ganacsatada ujeedinaya dowladda muddaan leeyahay waxa weeye si feera waa in loo qeybiyaa saamiga yani dhaqaalaha dalka waa in si yani loo kafargareeyo dee boqolkiiba lixdan dadka aan waxba haysan waa in iyaguna sameeyaan yani inay u sameeyaan dadka xaq amba ay si wanaagsan ugu qeybiyaan ayaan oran lahaa waxaan u mahadnaqayaa telefishinka home cable tv oo igu horeyso xayaad maxamed cabdilaahi onlaahi madaadsan tahay waayahay waqtigu aada buu yaryahay dhallinyarada waxaan usoo jeedinayaa waxa weeyaan
dhalinyaradu inay isku tashato oo qof kastoo dhalinyarahi wuu garanayaa sida meesha wax ka khaldan yihiin iyo meesha wax laga sixi karo iyo sida wax loo sixi karo intaba. Waxaan leeyahay dhalinyaradu in ay badsato kulamada lagaga hadlayo horumarka oo ay ka waantoobaan waxyaabaha dib u dhaca u rideeya ee ah inay ku mashquulaan arrimo siyaasadeed iyo muhaadaraadka uu ka mid yahay qaadku. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu ururada la wado ee dhalinyarada ah ee iminka kanaan wadno oo kale meelo fara badan oo fagaarayaal ah oo inta ka badan ayaanu insha allahu doonaynaa inaanu kasoo bandhigno oo aanu dhalinyarada bal isku dayno inaanu intiisku fikre ee ah fikirkoodu in uu ay horumar sameeyaan inaanu iskugu soo ururino oo aanu markaa wixii xoga ka helo oo ku dhaqaaqno insha allahu tacaala. Aad ayaad mahadsan tahay barnaamijkeen iyo dhalinyarada iyo toddobaadkan waxa igala qayb galay waqtigoogay soo horay. Haddana xaggaa ka bilaabo waa Cabdi Fataax Shaw Cilmi oo isagoo ka mid ah ardaydii sanadkii hore ka baxday jaamacadda Alfa. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiya Xasan Maxamuud Xirsi isaguna qabiile oo maxay ahayd jaamacadda Gulis. Xaggana waa Muscab Cabdisalaam Kaahin oo isaguna jaamacadda Alfa ku jira. Sidoo kale barnaamijkan waxay gala qayb qaatay oo si weyn aan aad ugu mahad celinaya dhinaca kamaradaha muqtaarxiin Khadar Ciise Dheere Boqorka, Cabdiraxmaan Gaashaale, habeynta iyo isku duburadkii iyo waliba soo saaritaankiisa. Waxaan aad ugu mahad celinaya Cali Cismaan Cali Maano. Sidoo kale anigoo Xayaan Maxamed Cabdilaahi ayaa barnaamijkan idiin daadihinaya. Insha allah barnaamijyada dambe ee soo socda aan filayo iradiyadana si weyn oo xiisale aad u sugi doontaan. Wixii fikirkiina iyo afkaarihiina waxaad noogu soo gudbin doontaan emailka shaashada hoosta kaga qoran. Dhammaantii fi amaanillah.